xidno badda cas 24 TV ciidamada bilayska degmada Togwajaal ayaa gacanta ku soo dhigay xashiishadii abid ugu ballaarnay taas oo si qarsoodi ah loo soo galay gudaha degmada Togwajaal isla markaasina lagu soo dhex qariyay furaash hadaba waxa si wada jir ah uga warbixiyay xashiishadan ay soo qabteen ciidamada bilayska ee degmada Togwajaal taliyaha qaybta gobolka Gabeel gaashaan sare Axmed Saciid Maxamed iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaal Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyagoo digniin adag u diray dadka ka ganacsan iyo waliba gaadiidka kala duwan ee xamuulka u weerartay dhinacay caasimadda Soomaaliya Hargeysa waxana ay sheegeen in cidda lagu qabto ay mutaysan doonto ganaax adag iyo xabsi dheer waa sida ay sheegeen xashada dalka ayaa la gelinayaa waxana weeyaan dadkeenii iyo dhalinyaradeenii waxay la dhiban yihiin ay la dhibta badan ka haysata wax weeyaan waa baasha qofkii ma shaqo tagayo meel ma qabanayo maskaxdiisa caadi maaha maskaxdu ka dhimanaya oo socda waxaa lagu soo guriyay furaashida waa 304 xidhmo oo sida majinta jaadka u xidhan weeyaan waxaa lagu soo guriyay inta furaashka la qalay ayaa furaashka la dhex geliyay qaybtiisa kale waa la saaray waa lagu xabageeyay halkan maanta oo waxaynu dul taaganahay inaan ku soo bandhignay maandooriyaha xashiishada idin muuqda oo lagu soo qabtay hawlgal ay sameeyeen amba iska kaashadeen ciidanka booliska iyo shacabka gaar ahaan shirkadaha socdaalka ee gaadiidka basaska sahal iyo bariga galbeed la yiraahdo waad aragtaan waa maandooriye xashiishad ah laba jeer baa la kala qabtay laba asbuuc oo isku xiga marna 200 baa la qabtay marna 104 runtii dee waad arkaysaan takhdiidka iyo taktiiga dadka waxa ka ganacsada ay adeegsanayaan sidii hadda taliye saldhiggu sheegayeyna xataa telefishinadii iyo dhalooyinkiina lagu soo guray meel kasta waan la tuhmi karin in mukhaadaraad inta lagu soo qariyo dalkii la soo geliyo ayay ku fikirayaan dadka waxaan ka ganacsadaa iyo xubnaha booliiska ee ay isku xidhan yihiin amba saldhigga booliiska ee xidhiidhka la yeeshay ee wada shaqayntan ay ku suura gashay in khatarta dalka laga badbaadiyo waxaan soo gudbinayaa awaamiirta taliyuhuna faray in la laba jibaaro shaqada la hayo in habeen iyo maalinba loo dhug lahaado waxa inta aynu qabanno waxa ka badan inta inaga gudbaysa jeebabka dadka surwaalada hoostooda waxaasoo dhan waa lagu qarinaya ha ku talagalo qof walba booliiska ka midi midhaha uu goosto inuu dhadhaminayo ay leeyahay abaalmarinteeda ayna gaari doonto wuuna ballan qaaday taliyuhu inuu cadaalad u samayn doono ciidanka booliiska qof walbana waxa uu kasbado oo shaqaysto uu leeyahay Adeer Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaal kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Djibouti Sugar.